kaaday gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo isagu ka mid ahaa gudoomiyashii maanta qaadayay imtixaanaadka lagu talagalay ardayda wax ka barata guud ahaan dugsiyada ku yaala gobolka Togdheer. Waxaanu gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer u fariin u diray ardayda iyagu imtixaanaadkaasi galaya iyo waliba waalidiinta ardaydaasi dhashay. Waxaana ka mid ah hadalladii gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer. Runtii waxaan halkan imika ku taaganahay tiimkii iyo howlwadanadii loo soo igmaday imtixaanka qaadaya gaadiidkii iyo superfisoradii ayaanu halkan ku taaganahay. Hawshina si wanaagsan bay nooga dhammaatay, waana ambabax baanu imika waa dhaqaaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu amni iyo nabadgelyo aanu ku gaadhno goobihii si guulana uu noogu dhammaado. Fariinta aan u diraya guud ahaan waxa weeye, imtixaanku ma aha ciqaab, imtixaanku waa qiimeyn. Intaa horta aynu isla fahno, ardaygu fahmo, waalidku fahmo, cid waliba fahanta waxa weeye. Ilmaha muddada wax la soo barayey, ee lagu soo tabcayey, ee waalidku ku tabcayey, ee dowladdu ku tabcaysay, ee qaranku ku tabcayey, waxaa loogu tabcayaa waxa weeye inuu mas-uuliyadaha qaranka qayb ka noqdo. Si markaa loo qiimeeyo inuu hawsha hadhowto qaban karayo, wixii la soo baray ama wixii loo soo dhigayna uu kaalintii laga doonayay uu gaaray ayaa la qiimeynaya. Horta ciqaab maaha. Markaa ardayga horta waxaan leeyahay, adeer waa lagu qiimeynayaa, imtixaan caadiya baa la gelayaa. Fariinta adiga aan kuu dirayaa waxa weeye, ardayow meel kastaba joogow, kalsooni baa lagaa doonaya. Inaad kalsooni ku gasho, adoon hareeraha eegayn, adoon dabadaada eegayn, adoon qofna waxba ka sugayn, wixii laguu dhigay maskaxdaada uun ku xisaabtamaya inaad gasho. Imtixaanku wuu hawl yaraanaya marka. Imtixaanku wuu hawl yaraanaya, amnina wuu ku dhammaya. Haddii aad iska dayso waxyaabaha imtixaanka wax yeelaya, adigana wax ku yeelaya. Bulshadana waxaan u sheegayaa, goobaha imtixaanada lagu qaadayo inaan kaa yare la qiimeynayo ee imtixaanka ku jira, qofka dul jooga culays buu ku hayaa, arbush buu ku hayaa, culays buu ku hayaa, culayskaa laga daayo, yaan laga daba iman. Waalidka fariinta aan faraya waxa weeye, ilmaha soo diyaari, soo aanba bixi, ha ka daba imani, kalsooni ku soo dir, ha ka daba imani. Ilmaha imtixaan buu gelayaa, la ciqaabi maayo, dibna loo geysan maayo, ha ka daba imani, waa la qiimeynayaa. Kalsooni buuxda, si uu ilmuhu kalsooni u helo, meel ku maro, hadhow adigana kaa koro, mas-uuliyadaha qarankana uu hadhow to kaalintiisa ka buuxiyo. Markaa waxaan ka dardaarmayaa oon uu kula ballamayaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan ardaydii iyo waalidkii gobolka Togdheer, imtixaanka amnigiisa mas-uuliyad baa inaga wada saaran, dhammaantiin mas-uuliyad baa inaga wada saaran, in xil layska saaro arday, waalid iyo bulshadaba. Wax allaale wixii waxyeelayana laga fogaado, laga taxadiro. Gabagabadii waxaan inoo rajaynayaa guul ahaan, guud ahaan guul baan qaranka u rajaynayaa. Guushu waxa weeye in imtixaankaas amni inoogu dhaco, si qurux badan inoogu soo gabagaboobo. Kaalmaha la kala gelaya waa la kala horhorreynayaa, waa nolosha ka mid a, tartanka nolosha ka mid a. Kaalinta koowaad, ta labaad, ta saddexaad waa la wada gelayaa, waa la kala horreynayaa. Laakiin guushu waxa weeye inuu si nabadgelyaana inoogu bilaabmo, si nabadgelyaana inoogu dhammaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhammaanteen inagu asturo. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.